wasiirada ammaanka ee heer maamul goboleed ee dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa shiray ku lahayeen magaalada kismaayo u soo gabagaboobay sidoo ku soo warramaya sabir honest oo ku sugan magaalada kismaayo shirka wasaaradaha ammaanka dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka soomaaliya ee ka socday magaalada kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka jubbaland ayaa lagu soo gabagabeeyey isla magaalada kismaayo shirkan ayaa intii uu socday waxaa looga hadlayay arrimaha ammaanka iyo iskaashiga dowladda federaalka soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka soomaaliya ka dhexeeyo agaasimaha guud ee wasaaradda ammaanka qaranka soomaaliya yuusuf cali ayaa khudbada lagu heshiiyey ka hor akhriyay warbaahinta waxaana uu sheegay ka dhacay magaalada kismaayo ee gobolka jubbaland waxaa ka soo baxay todoba qodob ugu horreeya waxa weeyaan in la diirageliyo go-aaladii hore loo soo qaatay sida howlaha amniga ee dalka iyo ciribtirka argagixisada dalka oo dhan lagaga sameeyo iyo in xiriir joogta ee howlaha lagu dirageliyo in la dedejiyo hirgelinta nidaamka cusub ee booliiseynta si loo dhammaystiro tayeynta iyo dib u dhiska ciidamada booliiska labada heer laguna dadaalo dhammaystirka dhammaan baahida iyo agabka ay u baahan yihiin in si dhaqsaha loo dedejiyo lana soo bandhigo qorshaha booliiseynta labada heer inta la gaarin shirka fooda nagu soo haya ee December Conference in xilliga kala guurka ee hay-adaha amniga labada heerba ay soo bandhigaan qorshaha u diyaar ah xilliga kala guurka lala yimaadin qorsho howleed howlgalka ku saleysan sida loola dagaalami lahaa cadowga ummadda Soomaaliyeed loogana xurayn lahaa dalka iyo dadkaba nambar shan si loo fududeeyo tababaraha lana kabciyo khibradda ciidamada booliiska ee labada heer waa in la sameeyaa manhaj midaysan iyo tababarayaal xirfadeysan oo tababaran nambar lix ayadoo laga duulayo istaraatiijiyada wasaaradda amniga gudaha federaalka waxaa muhiima in wasaaradda amniga ee dowlad goboleedadu ay samaystaan istaraatiijiyada amni nambar todoba in guddiga farsamada ay muddo isbuuc gudihiisa iskugu yimaadeen muqdisho si loo diyaariyo baahida muddada dhow iyo muddada fog ee booliiska labada heer waa mahadsantihiin wasiirka ammaanka qaranka soomaaliya maxamed abukar isilow ducaale oo shirka soo xiray ayaa maamulka jubbaland kaga mahadceliyey sida wanaagsan ay ugu soo dhoweeyeen magaalada kismaayo wasiirka ayaa xusay qodobada lagu heshiiyey in ay ka mid ahaayeen meelmarinta iyo ku dhaqanka heshiiskii 11-kii may lagu gaaray magaalada london ee dalka ingiriiska isagoo intaasi raaciyey shirkan shirka xigay inuu ka dhici doono meel ka mid a dowlad goboleedyada kale ee ka dhisan dalka alxamdulilahi rabbil caalamiin wasalla calaa sayidina maxamed wa alihi wasaxbihi wasalam marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka jubbaland oo madaxweyne ka ah madaxweyne axmed islaam sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka amniga ee maamul goboleedka jubbaland iyo wasiirada kale maamul goboleedyada sidoo kale waxaan ula joogo guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda iyo amniga ee gobolka banaadir la taliyaha madaxweynaha agaasimaha saraakiisha waa idin mahadcelinaa marka hore labada maalmood aada u dhowr adeegteen ee sidaad guryihiin ugu soo tagteen waa idinka mahadcelinaa sidoo kale jubbaland lama iloobi doono si sharafayna soo dhaweysay waynu ku mahadsan yihiin waxaan rajaynaa haduu ilaahay iraado mustaqbalka soo socda ama bilaha soo socdo inaan sidoo kale aan ku kulanno maamul goboleedyada kale waana mahadsantihiin inta sidaa u gudmahan mahadda waxaan rabaa inaan nila wadaago labada maalmood la soo dhaafo oo bisha 13-ka shalay ahayd iyo maanta in shir ay isugu timid wasaaradaha amniga maamul goboleedka iyo dowladda federaalka aniga aan ka socdo waxaan falanqeynay sidii horumar loogu gaari lahaa ama iskaashi aan u sameyn lahayn sidoo kale sidaan ula dagaal lahayn cadowga ama nimankan nabadiidka ah ee al-shabaab sidaan isku biirsan lahayn sidaa wada shaqeyn oo dhexmari lahayd sidoo kale waxaan isugu nimid meeshaan sida sidoo kale heshiiskii london lagu soo galay madaxda qaranku soo gashay 11-kii may iyo dardargelintii iyo sidii dalka loogu wareegi lahaa ama ciidamada soomaaliyeed ay kula wareegi lahayd amniga dalka dhan sidaan isaga kaashan lahayn iyo qorsho midaysan saan u wada qaadan lahayn saabir cabdulqaadir rusami saabir honesty telefishinka soomaali kable kismaayo.